gudoonka oo dhan mooda ah waa gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad. Waxaan ismaqalnay daqiiqada ka hor gudoomiyaha golaha shacabka wuxuuna ii sheegay waxaas inuuna raalli ka ahayn, qaybna ka ahayn, sharci darana tahay sida positionkeenu oo kalena uu ka joogo, wuuna imaan doona haddii allah wadarika raalli noqdo. Walaal, horta waxaan ka maqlay soona, waxaana warqada aan ka arkay social media waxaa ku saxiixinaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ninka la yidhaahdo Muday. Dee saan kuu sheegana warqadaasi waa sharci darro, gudoonku xaq uma lahan inuu kala diro ama uu qof ka bedelo ama uu ma garanaysaa gudoonka bedelatoona. Guddiga, guddi walba ee ka mida guddihoosaadyada golaha shacabka sida ay ku sameysmayaan xerosaadka golaha ay ku caddahay, sida gudoonku gudoon ahaanta uga ku waayi karana waxay ku caddahay xerosaadka golaha shacabka, sidaasi la mida xubin guddiga ka mida sida ay ku waayi karto xubinnimadeeda xerosaadka ay ku caddahay. Waana baalmarsan tahay dhammaan qodobada ku xusan xerosaadka golaha shacabka. Guddiga horta gudoonkiisa in wax laga bedelo, xubnaha guddiga ayaa iskale awooddaas. Xubinnimadana waxaa jira qofku shuruudo ku qoran oo uu ku waayi karo inuu xubinkasi ahaado, inuu ku kaco waxyaabaha qaarkood, inuu kasoo qeybgeli waayo, inuu and so on, waxay ku qoran tahay xerosaadka golaha shacabka. Laakiin sababaha xubinnimada uu ku waayi karo gudoonku uu gudoon ahaanta ku waayi kara ama xubin kamida xubinnimada ku waayi karto kamid ma ahan faragelin saas oo kale ahoo gudoonku uu yeelan karo ama dikireeto uu soo saaray gudoonku kamid ma aha toona. Walaal, waa sharci darro, wax la kala dira lama arko. Guddigu wuu shaqeynaa, wuuna sii shaqeyn doona haddii allah uu dali kara hal noqdo. Warkaasna waxba kama jiraan waay, anaa ku xaqiijinaya. Go-aanka ugu dambeeya inay waxba kama jiraan tahayne waa caddaan doontaan, indhihiinnadna ku arki doontaan. Walaal, dee waxaan ula jeedaa ninka la yidhaahdo gudoomiye Mahad Cawad habeen dhaweed uu xaafadiisa igu yeeray asigoo dee aad moodo inuunan haynin lagu tilmaami karo inuu caafimaad qabo. Waa ka xumahay runtii, dee waa un si inaan cabbiro waxaan arkaa ku qasbanaha, laakiin waa arrin shaqsi ah. Waxaasuu ku dhex jiray yacni meel, meesha ugu yara meel munaasaba ma ahayn, meel waxay ahayday uun ma garanaysaa iska marfasha. Dabcan aragtidan hadda adii sheegaysoo qabay su-aal uu weydiiyey waxay idhi, Cabdullaahi, xubnihii guddiga in badan oo kamida aragtidoodu waa isbedeleen, waa aragna, waa la kulanna, waana ku qancinay inay isbedelaan. Cabdullaahi, waxaan kaa codsanaa adigan inaad aragtidaada isbedesho. Waxaan ku iri, maxaad ula jeedaa gudoomiye uu maanaan fahmin? Hadalkaasu ugu dhahay, Cabdullaahi wuxuu dhahay, waxaanan anigu goynaad maanta goydaaye aan arrintan ka wada hadalno, weli maanaan fahmin. Aan ku iri, maxaad ula jeedaa? Markaa wuxuu ugu yidhi, qadar lacageeda uu sheegay, Cabdullaahi, maanta intaasaa la ii ogol yahay, adigana intaasoo ka badanaa lagu ogol yahay, aan waxay wax ka bedelno. Waa ku qoslo, waxaan ku iri, inoo dee maayaadan xishoonin. Markaan isleeyahay, ninkaani maba caafimaad qabo waa markaas. Waxaan u raaciyo, aan ku iri, gudoomiye, horta anigu warbixintan warbixin gudiyay ahayd, go-aankeedana marihi gudoonaa soo gaaray, laakiin haddaan xataa lahaan lahaa go-aankeeda aniguna kaama yeeri lahayn, adigana kuma tali lahayn inaad sidaas oo kale u dhaqanto. Waxaan aad ka hadlaysana waa wax hadda dee aan ku habboonayn nin mas-uulahoo gudoon golaa inuu ka hadle. Niyahow, dee hadal kaloo fara badan aan dhex mara, laakiin ugu dambeyntii waxaan ku yidhi, iga raali noqon, niyahow, wax iskama shaqayn karaan. Hadda sidaan kuu sheegay waa waxala lagu maraaray, maantana lagu dhaqaaqay, waxay ka duwantahay intaas lama arko. Ha guddigu sifa sharciyuhu ku sameysmo, sifa sharciyuhuna ku dhisan yahay, sifa sharciyuhuna kusii shaqayn doona haddii allah wadari kara raali noqdo.